تليها عيدان كحوق دالك سوماليه سيدو كلا مدحوينا همام القبادة كسوماليه ده جوبلان ايا توبروسو حري قوتا دا صدحيا فرتنا ده عيدان كحوق دالك سوماليه فردي قودو يهي مقالة دا كسمايو وليه ناسابر عبد قادر ورسمه ايا وربحين توركن نوصو دري وفدي بلاران او او قامنا يي wasiir dowladaha wasaaradda gaashaandiga dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ku heelinayeen xubno ka socday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana gagida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada Kismaayo salaan soo dhaweyn kadib wafdiga uu hoggaaminayay wasiir dowladaha wasaaradda gaashaandiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo gudbiyay xarunta jaamacadda ee ku taalo dowladka waqooyi ee magaalada Kismaayo halkaas oo tababar loogu soo xirayay Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybtooda 43aad ee magaalada Kismaayo xafladda xiritaanka tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada Kismaayo oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada Kismaayo isagoona uu goobjoog ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ugu horeyn ayaa waxaa si wada jir ah xiritaanka tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada Kismaayo u soo xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe iyo sidoo kale wasiir dowladaha wasaaradda gaashaandiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xaga waxaan ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana ay soo dhaweynayaan cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka loogu soo xirayo xirada 43aad ee magaalada Kismaayo waxaan isleeyahay waa marxalad aynu soo maray oo maanta aan isleeyahay waa guul taariikhi ah. Waxaan filaynaa waxa hadda noo dhiman waa ciidankaas oo la dhammaystiro oo waxa loo dhammaystiraya ay tahay siduu hawlgali lahaa sababtoo ciidankan looguma talagelin inay iyaga keligood dee la tababaro oo meeshaan fadhiistaan ay toondhooyinkan ku jiraan waxa loo tababaray waxay ahayd inay masal ama tusaale u noqdaan Soomaalida kale inay noqdaan aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybtii ugu horreysay ciidan isku dhafa oo intii beelo Soomaaliyeed loo qaybiyeyna beel waliba inta ha keento oo la isku dhafay inay noqdaan ciidan maanta meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah loo diri karayo Soomaali ka kooban waxaan is leeyahay waa guul taariikhi ah wax badanna taraysa haddaanu nahay reer Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad waxaanu tabasho ka qabnaa anoo afkooda ku hadlaya dowladda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhiga wasiir xagaa nagala joogiya taliya xaashi inaan isleenahay xuquuq badan baa idinkaga maqan warso sidaas maaha bacd asalaam wixii lagu dadaalo ama loo samro waa laga midho dhaliyaa annaka iyo ciidanka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland waa isu ognahay meeshan oo cidla ah oo geeda ku yaalin baa ka bilownaha.